ugyaran 250 qof ayaa loo xiray rabshado ka dhana soo galeetiga oo ka socda gudaha England iyo waqooyiga Ireland kadib dil toddobaadkii hore loo geystay saddex gabdhood oo dhalinyaro ah rabshado waaweyn ayaa ka dhashay kadib markii xuquuqdan lagu baahiyay baraha bulshada ku kalanto dilka gabdhahaasi dhalinyarada loo geystay loo tiriyay inay geysteen dad soo galeetiga taasina ay soo hurisay carada kadib weeraro loo geystay laba hotel oo ay deganaayeen magangelyo doon dadka dibad baxayay ayaa weeraray hoteladaasi Ra'iisul Wasaaraha UK ayaa dhankiisa dhaleeceeyay rabshadaha ka dhanka dadka soo galeetiga waxaanu arintaas ku eedeeyay inay ka dambeeyaan kooxo tuuga oo midigta foga isla markaasna uu sharciga horgeyn doono dawladda ayaa la filayaa in maanta ay sinina kulan degdeg ah ay ka yeelan doonto xaaladda taagan Ra'iisul Wasaaraha ayaa sidoo kale wacad ku maray inuu sameyn doono wax kasto oo ay ku qaadanayso in kooxahaasi sharciga loo horkeeno mar uu khudbad u jeedinayo shacabka dadka ku nool dalkan waxaanu Ra'iisul Wasaaraha hadaladiisa kamid aha dadka ku nool dalkan waxay xaq u leeyihiin in ay nabad qabaan haddana waxaanu aragnay bulshooyinka muslimiinta ah oo la bartilmaameedsanayo taasi oo loo geysanayo weeraro masaajidada ay ku kulmaan ayaa u yiri Ra'iisul Wasaaruhu Xamse Xayid CBA TV Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go'o lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121